dadweynaha ku nool xaafadda October dhinaca togga weyn ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey saxaafadda la soo diristay xaafaddaasi iyagoo sheegay in booyado sida bullaacado ay ku qubaan togga halka xoolahana lagu qalo togga ay dhinac yaalaan iyagoo xusay inay waxba ka qaban waayeen cabashadoodan dowladda hoose ee degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer oo ay ula tageen dadweynahan oo Star TV booqday ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland waxa togga waxa noogu soo shubay waa naxigaa waa guriga geedka naga dambeeyay xaarka noogu shubay dadkii waa soo daato ka loor u qaaday xaafaddan waxay qabtaa dulmi aad iyo aad iyo aad u weyn miyow nimankaa doodoosa aanu dooranay waxba noomay qabanin booyadihii magaalada xaar ka soo qaaday xaafadaha ay ku soo shubayaan isgurigooyinkii ciidda gurayay toggan bay nagu soo duweeno waxaan ku yidhi cagaf cagaf bay usoo kaxaystaan cagaf cagafiyo waxaan leeyahay niyow dowladda hoose xaafaddan dowa xaafaddii la ka doortay waxaa dad meesha tuuro dadkii dadin doortay baan leeyahay niyow xaafadda wax u qabta ama daanu meesha cid geysana wax noo qabatee ee aan xilka tiriya anugu filinkiinan garan mayne xoolaha lagu qalaa oo waxaan kuli dhiigaya uuska istuuray oo waxaan ku qashi ka magaada nagal kaga soo qubaayo la keenaa xaafaddana dulmi aad iyo aad iyo aad u weyn bay qabtaa codkoodiina way ku khasaareen waxaasoo dhan iyagaa isugu wacan waxaasoo dhan iyagaa isugu wacan waxaan leeyahay ama ilmaada reer meeshaanu cid geysana wax noo qabataa ama inaar wax noo qabto qashkaanu ku soo qabayo xaarkaanu ku soo qabayo dawaa maamulxumadiina waxaanu ku noolahay xaafadda October halka isgarogooyinku ciidda ka soo guraan waxaanu ka cabanaynaa waxyaabo badan waxaanu ka cabanaynaa xaarkaa booyadu ku soo qaadeen ku soo shubeen dixda baqtigoo la soo qaado la keeno halkan dixda qarkeeda isgarogooyinka oo soo gala cagabcagabyada halkan la soo geliyo waxyaabo badan baanu ka cabanaynaa marna muu sheegtay marka waxaan meesha lagu soo daadiyay way ogyihiinba mar horena waan ugeynaa cabashada dowladda hoose aan ugeynaa cabashada haddaanu nahay xaafadda October waxaanu ka cabanaynaa nadaafad darro badan iyo xadgudub fara badan oo hudheeladu nagu hayaan oo maxay ahaytay niman booyad xaar wada niman badan oo booyado xaarana lagu soo hogaamiyaa tixdiina lagaga shubay maatidayada iyo awlaadeeda naftaydaba kaloraan uga baqaynaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa sariyo dowladda dhexiyo dowladda hooseba ka codsanaynaa mar iyo labiyo saddexba in tallaabo sharciya laga qabto nimankaa xaarka nagula soo gudaya ayaanu ka codsanay nadaafad darrada xaafadeeda u horseedaya dadkii caafimaad darradu ka soo gaadhayna maanta guryaha ayna xiga yaalin kaasay yaalin oo kaasay yaalin labadaasba way yaalin labadii dadkii ku xanuunsaday dadka masaakiinta dad baan meelba gaadhine daadku markuu soo maro dixdaa ka dhuran jiray tiina waa taxso xaar iyo qashin baa loogu shubay ummad baa wallaahi ka dhaansata oo ka soo dhurata wallaahi ummad baa ku nool oon daraan ba iibsan karin oo marka biyuu soo maran ka dhaansada tiina waxaasaa loogu shubay marka waxaanu leenahay waxyaabo badan baanu kaashka toonay bara saabkaan u tagnay waxaanu u tagnay xoghayaha waxaanu u tagnay ninka maayirka mid wax nooga qabtay ma jirto laakiin maanta tacuse baanu wax weydiisanaynaa dowladda hoose in lanaga qabto ayaanu doonaynaa oo hoos la nooga eega dowladda hoose waa inagu fadhidaa oo qudhunka iyadaa noo soo horseeta ha lanaga qabto dowladda hoose waxaan cambaar dusha kaga tuuraynaa maayirka iyo golaha deegaanka aanu dooranay qaar baa jira maalintaanu dooranayna aysan san jeer habeenkii ugu celinno aan dib noogu soo noqonin halkan xaafadda October isarogaa ku jirta maalin walba cagafcagaf oo ka rarayso dadkii marka biyuhu soo maraana waa ku baktiyeen ciyaalkaa iyo dhallinyarada booyado xaaro soconayo nalagu dul subaya habeen walba habeenkiibaa nalagu dul subayaa waxaanu ka dacweynaynaa madaxweynaha cusub aanu dooranay farteeda ugu ridnay inuu naga soo gaaro golaha deegaanka iyo waxa uu meesha jooga si kastaba ha ahaatee xaafaddan ayaa saameyn ballaaran ay ku haysaa saxaaxumada togani lagu shubo wasakhaha kala duwani mahad cali goodir star tv burco